halkani waa KNN ku soo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa arbaco taariikhdu waa 18ka bisha November sanad 2019 waa maalinta 317aad ee sanadkan waxa sanadkan ka arsana 48 cisho dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah maanta oo kale sanad 2007 koox weysana ayaa magaalada Muqdisho ku dilay Allaha uu naxariistay Abwaan Maxamed Xasan Nuur Qaamuus oo kamid ahaa abwaaninta Soomaaliyeed iyo Maxamed Axmed Kabanaar oo ka tirsanaa fanaaniinta hoobalada Waabari maanta oo kale sanadii 2017kii deganada Soomaaliland waxaa looga dareeray doorashadii uu ku soo baxay Muuse Biixi Cabdi maanta oo kale sanadii 1975tii ciidamada hubaysna ayaa magaalada Montreal ee dalka Canada waxay ka qabsadeen ciidamada Ingiriiska maanta oo kale sanadii 1985tii volcano ka qaraxday dalka Colombia waxaa ku geeriyooday 20 kun oo ruux maanta oo kale sanadii 1971kii Mareykanka ayaa sheegay inay dayax gacmeed u direen meeraha Maris la yiraahdo maanta oo kale sanadii 1994tii dalka Sweden ayaa ku biiray dawladaha ku jira ururka midowga Yurub maanta oo kale sanadii 1997kii dawladdi xilligaas ee dalka Iraq ayaa dalkeeda ka saartay baarayaal ka socday qaramada midoobay oo baariyay in dawladda Iraq hub nuclear ah haysato ugu dambeyn maanta oo kale sanadii 2015kii koox hubaysna oo ka tirsana ururka Daacish ayaa weeraro dhiig badan ku daatay waxa ay ka geysteen magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka eeginta